وابرتمها هرجيسا كما نانقف وميلك الدواني سجيمي أي وحا مانتا هيكا قيب غالين آس قران ولو سميا لها ونحرستي سلدان كيقود ee madaxda qameedka Soomaaliland Sultan Maxamed Sultan Abdul Qadir oo shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi xubna ka tirsan xukuumadiisa madaxda xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliland madaxda qameed tira badan iyo wafdi ka socda deegaanka Soomaalida iyo Soomaali kale oo tira badan ayaa salaadii jinaasada waxa ay ku tukadeen meedka sultaanka masaajidka weyn ee masjid jaamaca magaalada Hargeysa waxaana lagu aasay Sultan Maxamed xabaalaha salaadinta oo wax yar uu jiraa tiyaatarka Hargeysa halkaas oo ay ku aasan yihiin salaadintii waalidka uu ahaa ee isaga ka horeeyay isla halkaas ayaa xilkii sultaannimada waxa loogu caleemay saaray Sultan Daawud Sultan Maxamed Sultan Abdul Qadir oo kamid ahaa wiilasha uu dhalay Sultan Maxamed oo maanta hoygiisa rasmiga ah loo galbiyay madaxdi ka qayb galaysay jinaasada aaska Sultan Maxamed ayaa diray fariimo tacsiyadeed oo ay la wadaagayaan guud ahaan umada Soomaalida ee uu ka baxay Sultan Maxamed Sultan Abdul Qadir Ilaahay ka dhigo inta uu shafaaca qaado Amiin amiin Ilaahay inta uu jannada firdaws geeyay Ilaahay ka dhigo Amiin Innagana haynu ugu anfacado ducadu inooga tagay Amiin Isla maanta waxaynu joognaa halka ay magaalada Hargeysa bartankeeda halka ay ku aasan yihiin awowyadii salaadintii qaar kamida iyo adeeradii oo salaadin ahaa qaar kood halkan waa uu ku dardaarmay inuu ugu agaaso awowyadii iyo adeeradii iskuulka Riis ama tiyaatarka dhin inta u dhaxaysa ayaa xabaalahaasina ku yaalan ilaahay waxa magaalada Hargeysa maanta joogta wadooyinku waa ceeryoon waa arkaysaano jidadkii oo dhammaan way xidhan yihiin waxa kale oo jooga madaxdi qaranka oo dhan culimadii cuqaashi waxaana loo fadhiyaa sare waxa uu ka galay waddanka Suudaan camuud iyo waddanka Ruushka oo mar u tagay injineernimada inuu soo barto Sultan Maxamed Sultan Abdul Qadir waxa la caleemay saaray oo uu la koosaday sanadkii 1975kii maanta waxa laga joogaa 54 sanadood inta uu sultaanka guud ahaa Sultan Maxamed Sultan Abdul Qadir Sultan Cabdillaahi ilaahay naxariistii jannada ka waraabi Sultan Maxamed Sultan Abdul Qadir ayaa maanta maalintii noqotay almowtu xaq waa xaq in la dhimayo waddan la mariyo ilaahay samri iman naga siiyo waa sultaankii guud ee Soomaaliland wuxuu soo jeeday saldadii ugu daweyneed ee reer Soomaaliland uu soo jeeday ilaahay jannada ka waraabi naga samri iman naga siiyo ilaahay naga khaatumadeena hagaajiyo dawakaas waxaan leenahay inaynu taasayna sugise waa inaynu xumaanta iska deyna waa inaynu xasiga iska deyna waa inaynu qabyaalada iska deyna وين المسماس يسكدين وين الظلم يسكد كل نفس ضائقة الموت سلطان يقول يا سومالي الآن سلطان محمد سلطان عبد القادر إلهي هو نحرس آمين وهكذا عسيدين يا غرق سومالي الآن عروتي سي يا حاسس كي سي دمان رئيس غير سلطان يا شعب غير سومالي الآن ب غيري دان حد انت الحيد مرحوم كان إلهي هو نحرس innagaana dhammaantii samiriyay meen hanaga siiyo runtii maanta waxaan joognaa geeri naxdo kulul oo xanuun kulul waana diriiq ina wada sugaya waa geeri Sultan Maxamed Sultan Cabdi Qadir sultaankii guud ee beelaha reer Soomaaliland waxaan halka taxsugu dirayaa dhammaan shacabiga Soomaaliyeed meel kasta joogaanba sultaankii guud ee beelaha Soomaaliland Allah uu naxariisto ilaahay sagaraadkii iyo su'aasha ilaahay hoos dhub yareeyo dhammaan ilaahay ka samiriyay iman haga siiyo beelaha Soomaaliland oo dhan إنا لله وإنا إليه راجعون دان محمد سلطان عبد القادر بان جوجنا إلى عيسى نحرس لي جنة سي آمين إل في سينا سمرية إيمان الله سي سمرية إيمان الله إن نسي آمين وإل في سل بخرين إلى هي تابق لي آمين إلى هي أقوام فعلتها وحق وجيرد وحق ونظمرينا
maanta waxaynu joognaa aaskii naxariistii jirna allah ka waraabiyey ee suldaan maxamed suldaan cabdulqaadir suldaan cabdilaahi suldaankii guud baynu aaskiisii joognaa ilaahay idankiisa waxaynu uga baryaynaa nebi maxamed inuu ilaahay ku xidhiidhiyo aamin aamin ilaahay naxariis waa socod jirna la fatawsa allah ugu deeqo aamin suldaan maxamed allah janneeyo aamin nebi maxamed iyo ridwaanullaahi allah ku xidhiidhiyo aamin ehelkii iyo qaranka iyo guud ahaan asxaabtiisii oo aanu ka mid nahay ehliyadiisii aanu ka mid nahayna samiriyey masaadiqa dhammaanteed ba ilaahay naga siiyey aamin ummadda soomaalida oo dhan guda iyo dabad ba ilaahay samiriyey masaadiqa ka siiyey aamin suldaan daa'uud suldaan maxamed suldaan cabdulqaadir oo aanu sidii dhaqanku ahaa halkan kugu caleema saarnay daqiiqaada ka horna allah ha u fududeeyo madaxweynaha somaliland mudane muuse biixi cabdi ayaa ugu dambeyn halkaasi ka hadlay waxaana uu tacsi la wadaagay dhammaan ummadda uu ka baxay suldaan maxamed suldaan cabdulqaadir innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun kullu nafsin daa'iqati lmowt ilaahay ha u naxariisto ilaahay shamadiisa ka waraabiyo wixii muslime ka horeeya allah ha u naxariisto innagana allah idagadoo naxariisto suldaanka maanta halkan waxaa kaloo nagu ducaynaynaa inankiisii oo maanta isagana loo caleema saaray suldaan isagana ilaaha barakeeyo ilaahay idinkii waxaynu ka rajeynaya inay noqoto suldaannimadii soo jirtay ee khayr iyo wax dalka u horumara iyo dad iskuwad iyo nabad ka shaqayso isna noqon doonaa insha allah sidii awowayaashii iyo ay ahayd tirsiintiisu ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu suldaankana jannadii ka waraabiyo iyo wixii muslimee ka horreeyey ilaahay dembigeenna ha dhaafo kii waalidkeenna allah ha dhaafo cirka madar khayr qaba allah inaga siiyo dad iyo dunyaba allah inoo barakeeyo dalka allah inoo barwaaqeeyo dadkana ilaahay nabad iyo kalgacal iyo walaaltinimo allah ku dhex beero suldaankaa cusub loo saarana allah wax ka dhiga suldaan baraka leh kaa horana allah u naxariisto cabdishakuur dayib maxamed man tv hargeysa